wanaagsan akhyaarta wada aan ku saaxibnay oo idil kiinba meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado ilaahayna idin xifdiyo ilaahay umuuraha laydinaa sahlo dhammaantiinba muuqaalka la garaya qof walba muuqaalka la garaya waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa inuu ilaahay subxaana watacaala uu xifdiyo ilaahayna uu gargaaro ilaahayna owlaadda uu barakeeyo muraadka uu leeyahay qofkaasina ilaahay uu u sahlo dembigiisa iyo dembiga waalidkiisana ee baha dhaafo ilaahay subxaana watacaalana faraj khayr qaba ilaahay ha u furo ilaahay subxaana watacaalana jannatul firdaws alacla ha ugu bishaareeya asiga iyo qoyskiisa iyo familkiisa kulutuucan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada halkaad naga daawanaysaan waa horsocod media aad mar walka daawatahan ee barnaamijyo kala duwan maanta barnaamijkeena waxaa ku eeyanaa kooxda waayaha cusub oo heestii labaad soo qaaday heestaana magaceeda loogu magac daray dhoohane oo micneedu tahay qof dhiman ah dabaal ah ee waxaynu kula jeedaan kooxda nabad iyo nolol waayaha cusub ayaa labada ogsoon yahay in ee isbuucii hore ay soo qaadeen hees magaceeda la yiraahdo nabar iyo naxdin ee kula jeedaan dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisale xasan cali khayre heestaasi ayaa noqota heestii ugu dislaagta badneed ee la saaro heesooyinka soomaalida heestaani haddii ay noqoto heesta ugu dislaagta badan waayaha cusub waxay la kulmi doontaa eebtii ugu weyneed abid ee lugta la galaan waayaha cusub oo guddoomiye u yahay shiir akhyaar qadka taleefanka kala xiriira ayaa ballan qaaday in uu soo qaadan doono heesooyin badan uu ku karbaashayo kooxda nabad iyo nolol uu magaca ugu dareen nabar iyo naxdin barnaamijkeena maanta intaas ay kusoo qaadan doonaan fadlan haddii aad ku cusub tahay jaralka sibiskaraab saar muuqaalka laagsaar commentii hoos noogu soo qoro waad ku maadsantihiin daawashada aad daawanaysaan sidaad u aragtaan heesta cusub ee soo saareen kooxda waayaha cusub kusoo laabasho wanaagsan kooxda waayaha cusub ayaa soo saartay heestii labaad oo magaceeda la yiraahday dhoohane oo micneeda tahay qof dabaal ah waxaynu kula jeedaan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo tani markii kooxda nabad iyo nolol ee ku magacaabeen in ay sameysteen xisbi ayaa waayaha cusub bilaawday inay durbo kusoo karbaashaan heeso ee ku mucaaradayaan dowladda federaalka soomaaliya kooxda waayaha cusub ayaa lagu bartay heesaha wacyigelinta ah ayaa marka dambe usoo jeestay in ay karbaashaan dowladda federaalka soomaaliya oo labada ogsoon yahay inay ahayd dowladdii ugu taageeraha badneed abid tan iyo dowladdii cabdiqaasim salaad xasan oo lasoo doortay sanadkii markuu ahaa ee labada kun ee isku soo baxeen dad badan markaasi iskoorkaasi waxaa ka jabiyey maxamed cabdulaahi farmaajo oo caalamka oo dhan oo soomaali joogtay ay ku soo baxeen eena soo dhaweeyeen eena u qabeen in ay dowlad weyn ee dhalan doonto laakiin markii kadib wax badan ayaa isbedelay guddoomiyaha ee waayaha cusub ayaa sheegay in heesaha uu soo qaaday inuu ku karbaashayay dowladda federaalka soomaaliya uu ku karbaashayo shaqsiyaad gaar ah uu kula jeedo kooxda nabad iyo nolol markay xisbi sameysteen wuxuuna yiray waa arrin dastuuri ah in qof xisbi ah la karbaasho waana khasab oo waajib na saaran in aan dadka ka wacyigelino kooxda nabad iyo nolol oo ugu magac daray kooxda nabar iyo naxdin sanadkii markuu ahaa labada kun iyo toddobadii waxay sidan oo kale u karbaas jireen madaxweynaha uu ahaa cabdulaahi yuusuf iyo markii uu dowladda etoobiya uu soo geliyey cali maxamed geedi heesaha badan ee ku karbaasheen dowladdii cabdulaahi yuusuf waxaa ka mid ahaa shisheeye kalkaal shisheeye u shaqeeya jaajuus etoobiyaan ah ee kula jeedeen dowladdii cabdulaahi yuusuf oo ra-iisalaha ka ahaa cali maxamed geedi oo ahaa qofkii ugu horreeyay soomaali soo geliya etoobiyaan wuxuu calanka etoobiya ka suray madaxtooyada soomaaliya heestaani ayaana dislaag loogu shubay heestii hore haddii rekoord ka jibiso waa la akri doonaa waxa hadda socdo heestaani dislaagta ugu badan ayaana koreysa heestaani sida loo jeedo wixii kusoo kordha heestaani dislaagteeda iyo fanaaniin badan ayaa hadda soo jawaabayo oo ballan qaaday in hees kusoo karbaas doona kooxda waayaha cusub waxaa ka mid ah fanaanka nimcaan cabdiraxmaan xilaac iyo fanaanka suldaan seeraar iyo fanaanka cawaale aadan oo horey u qaaday dowladda soomaaliya heeso oo wadani ah waxaa aada usii kordhaya fanaaniinta badan ee usoo jawaabay heestii hore waxaa fanaaniin aada u badan ayaa usoo jawaabay kooxda waayaha cusub wixii kusoo kordha heestaani waxaa kala socon doontaa horsocod media haddii aad ku cusub tahay ee fadlan janalka sibiscrab saar muuqaalka laagsaar commenti hoos inugu soo qor si aad u aragtaan heesta cusub ee dhoohone ee kooxda waayaha cusub lutuucana wanaagsan daawadeel kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa horsocod media aad mar la ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan maanta barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa falanqaynta fanka aan kusoo qaadan doono
kooxda waayaha cusub oo social media qabsatay habeenkii xalay ahayd heesta ay soo saareen oo ahayd nabar iyo naxdin oo jawaabo badan laga bixiyey. Heestaasi ka bixiyey fanaaniin caan ah oo ka mid ahay fanaanka Ilkacs Qays oo lagu bartay arrimaha raabka iyo garbaashka iyo fanaanka Cabdi Holan asagana hees jawaab ah u soo qaaday kooxda waayaha cusub. Waxaa kala jira fanaaniin badan oo u diyaarsan inay kalfal celiyaan heesta waayaha cusub ee ku garbaasheen dowladda nabad iyo nolol ee u bixiyeen waayaha cusub nabar iyo naxdin. Waxaa baakimin fanaaniin caan ah sida Sultaan Seeraal asagana ah fanaan caan ah asagana diyaarsaday hees uu ku garbaashi doono kooxda waayaha cusub oo dowladda Soomaaliya taageero u haya fanaanka Sultaan Seeraal. Fanaaniin badan ayaana u diyaarsan in ay u soo jawaabaan kooxda waayaha cusub. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa si shalfi ka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, gambalkana afurtaan, muuqaalkana laag saar, commenti hoos inoogu soo qor si aad u aragtaan heestani ee waayaha cusub ee ku garbaasheen dowladda federaalka Soomaaliya ama kooxda nabad iyo nolol. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa habeenkii xalay ahayd baraha bulshada aad u qabsaday hees ee sameeyey kooxda waayaha cusub oo lagu bartay in ay u doodaan shacabka Soomaaliyeed. Kooxda waayaha cusub ayaa ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo dowladdii hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jirta wana ka soo wareegtay ilaa iyo 12 sanadood ah. Waxayna suuqada jireen heese ee fikradooda ama shacabka ee ku matalayaan mar ay ka soo jeestaan kooxda xadkada Al-Shabaab mar ay dowladda ku mucaaradaan waxyaabaha ay dadka u qabanin. Dowladdii ku meelgaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf hees ee ku garbaasheen ay ahayd dabar dhilif ee kula jeedeen ee Cali Maxamed Geedi oo Itoobiya soo geliyay dalka sanadkii markuu ahaa 2007 mar uu soo geliyay dalka ee ciidamada Itoobiya calanka Itoobiyana ka taagay madaxtooyada filaa Soomaaliya ayaa kooxda waayaha cusub ee shacabka ayagoo matalaya ayaa ku tilmaamay in uu dabar dhilif Itoobiyaan yahay Cali Maxamed Geeti Itoobiya keenay dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa la ogsoonaa inay dalka ka geysteen dhibaatooyin aad u culus ee shacabka ku gumaadeen. Waxaa magaalada Muqdisho ka barakacay 2 million oo shacab Soomaaliyeed ah waxaana lagu dilay 40,000 dad gaaraya oo shacab Soomaaliyeed ah ee xasuuqeen ciidamada Itoobiya. Kooxda waayaha cusub ayaa soo saareen heeso horey ee ugu falcelinayaan dareenka shacabka Soomaaliyeed taasoo ay ku garbaasheen kooxda xarakada Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. ee la sameysay horsocod media gudoomiyaha waayaha cusub ee Shiina Akhyaar ayaa sheegay in heestani uu kula jeedo in uu dowlad Soomaaliyeed ku afrikadeeneyn uu kula jeedo kooxda nabad iyo nolol. Markii xisbi sameysteen wuxuu sheegay fanaanka Shiina Akhyaar oo ah abbaanka sameeyey heesta nabar iyo naxdin ayaa sheegay heestani in uu soo saaray sanadkii markuu ahaa 2017 markaasoo dib ugu fiirsaday ilaa iyo kooxdani ay ka sameysan doonaan xisbi cusub. Haddii xisbi sameystaan ay ku soo garbaashi doonaan kooxda hees ee ku garbaashi doonaan oo ah xisbi ayaa sameystay ayuu yiri. Kooxdana waa lagu soo garbaashi karaa dowladnimo way ka madax banaayihiin siduu hadalka u dhigay ee Shiina Akhyaar oo ah gudoomiyaha waayaha cusub. Waxaa jira fanaaniin ka baxeen kooxda waayaha cusub barteeda Facebookna soo dhigay in ay kooxaasi iskaga baxeen. Waxaa ka mid ah Tigriyo Cabdi oo hasna mar ay ka saareen kooxda. Waxaa kaloo jira Shiina Akhyaar oo asagana iskaga baxay kooxda oo ma shaacin inuu iskaga baxay laakiin wuxuu sheegay in uu iska baryeelayo uu ka madax banaan yahay heestaasi ee soo saareen kooxda waayaha cusub. Waxaa jira fanaanka weyn ee Ilkacse oo lagu bartay Raqabka ayaa soo saaray hees ugu jawaabaya kooxda waayaha cusub heestaasi erigeedna waxaa ka mid ahaa. Waxaa kala jira fanaanka Cabdi Holan asagana hees uu ku soo abaaray kooxda nabad iyo nolol uuna ugu jawaabay kooxda waayaha cusub. Waxaa jira fanaaniin badan oo heeso soo wada oo ku garbaashaya kooxda waayaha cusub. Waxaa kale la sheegay in fanaanka Sultaan Seeraal asagana soo wada hees uu ku garbaashaya.